runtii buuggan waa buug aad u qiimo badan, waxaana moodaa waqtigiisii inuu yimi. Cidda ugu baahi badanna waxa weeyaan, waxaan is leeyahay horta kow waa cidda dacwadda islaamiga ku jirta. Waan xasuustaa sagaashamaadkii baa waxaan akhriyay buuggan hadda Sheekh Xasan ka sheekeynayay shubhada xawl islaam. Run ahaantii buuggaasi isbeddel la yaab leh ayuu caalam islaamiga ku sameeyey. Siduu sheegay qoraaga buugga Maxamed Qoto, wuxuu hordhaca ka sheegayaa inuu buugga rabo inuu joojiyaba guwaankaas uu qaato. Hal sabab uu joojin waayey. Waxaan u joojin waayey buuggan, yacni meel kasta intuu ka dhacay ayaa daabacaado kala duwan, qaar sharciya, qaar iskudu daabaca, intaasoo lagu turjumay ayaa qasab ka dhigay, iyo iyadoo baahidii dhalinyartu u buuxiyay buuggaas. Markaa isagu wuxuu ku tagayaa sida xasaanta inoo sheegay, qaabku buugga u dhigay waa inuu shubhada intuu sheego, kadibna raddigeeda sheego. Oo runtii aan markaan akhriyay, isbeddel leebla kugu keenaya. Isla markiiba, isma uu sheego wuxuu leeyahay buugga markaan qoray, nimankii qarbiyiinta akhriyay. Taariikh fi maxaa nin aad u caan oo marka mustashar bay akhriyay. Wuxuu yiri buuggan maaha keliya inuu ka jawaabayo shubhadka islaamka. Buuggan wuxuu ku yahay weerar alxadaara alqarbiya. Markaasuu yiri cayib ay tahay. Marka buug noocaasuu qoray, marka fiir ku tagaba wuxuu ahaa sida saxdi waxa uu yiri in runtii ummadda loo bayaamiyo shareecada islaamka. Shareecada islaamka in bayaamino. Haddii meel shubha ay soo gasho, bayaanka inaga ku dhex jirnaa ha loo caddeeyo qofka. Laakiin sida shubhadiiyo in shubhadii la sheego laga jawaabo maaha. Laakiinse runtii fikradda waan aaminsanaa. Hadda laakiinse waxaan qabaa in kutubta noocaas ah in la qoro oo shubhaadka laysu keeno oo meel gaar ah lagu inay muhiim tahay hadda. Maha keliya inay muhiim tahay qofka shubhada aaminsan, waxay muhiim tahay ninka dacwada wada. Ninkii dacwada waday haddaanu helin meel uu ka helo shubhaadkan iyo wax ka jawaabaya, su'aalo badan baa laga horkeenayaa. Su'aalaha laga horkeenaya qaar ka mid ah buugga sagaal hadii sheego. Buugga 37 shubhadood buu soo arooray. 37 waxaa looga jawaabayaa si cilmiyaysan. Shubhada oranaysa qur'aanka inagu filan. Waa shubhado sida buugga ku qoran. Anu waxaan aaminsanahay buugga titilkiisa, magaciisa iyo guntiisu way iswaafaqsanyihin. Weliba si la yaab leh farshaxanimaa. Sababta oo odhahan waa odhah dusha ka qurxoon. Gunta markaad u daadagto way kharibayn, qaarkood kufri bay keeni karaan. Shubhada oranaysa qur'aanka inagu filan. Maxaa meesha ka saaray sunnada? Shubhada oranaysa nask waa muqaddas, laakiinse fahamka aynu sidee loo kala fahamsan yahay muqaddas maaha. Shubhada oranaysa fiihi khilaaf, waa la isku khilaafay masalada. Shubhada oranaysa shareecada la isku xukumaya, mata Shaafici, mata Maaliki, mata Xambali. Shubhada oranaysa shareecada siyaasada horta ma leedahay. Shubhada oranaysa diintu waa daahir, laakiin siyaasaddu waa nijaas oranaysa. Waa kelmado dusha markaad ka wada eegto aad soo garto waa macquul. Laakiinse hoosta markaad mid kasta ugu daadagto waxaad arkaysaa inay xambaarsantahay cilmaaniya iyo diin la'aan iyo kufri qaarkood ay xambaarsan yihiin. Marka runtii buuggan waxaan qabaa inuu yahay buug waqtigiisii yimi, buug maanta loo baahan yahay. Cidda akhrinaysa laakiinse waxaa ma qabaa fikradda culimmada ina la qabaa. Cidda akhrinaysa waa cid aqoon diinta u leh. Alis beeska diinkeedu xagga diinta ka dhisan si aanay igu laftigoodu dee kalimaadka iyo waxa laga hadlayo qaar baa suufiqiya oo la galaya suufiqi, qaar baa la galaya axaadiis la galaya. Marka qofku waa inuu qof dhisan u yahay, qofka runtii akhriya. Laakiin buugga waxa qaba buug loo baahan yahay, buug runtii doktorku juhdi badan u galiya saraaxada. Oo buugga markaad akhriyayso waa turjumaa, laakiin waa turjumaa sahlan oo qof kasta fahmi karo oo si fiican u wada socota weeyaan runtii. Magaca doktorka waa run u hambalyeynayaa. Run ahaantii culimadeena waaweyn ee runtii dee Sheekh Maxamed Cali Galaada dawa fiqihii Soomaaliland, yacni raggii fiqiga runtiina la soo bilaabay buu ahaa Sheekh Xasan Cabdisalaam. Dee raggii dhalinyarta maanta arkaysan xagga fikirka ka soo dhisay buu ahaa Sheekh Mustafa. Waxaa la wax shubhad la sheego waa ninkii ka jawaabay. Marka runtii waxaan qabaa culimadeena wax badan runtii soo qabtay, laakiin hadda waxaa la taagan yahay waqtigeen wax kasta qoraal u bedeli lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.